مايركا دقمدا يوبي قبل كسناك بقوري براين محمد حسن يا حرقة كتشري هوتيل لوغو مقعدري عقار هوتيل او مقالة يوبي كهير قليي ملكي لفاهية حاجي محمود فاهية عقاره او كميدا قرباتشوغا قبل كسناك كاسو نقونا يا هوتيل كيوغوه ريي اي نوع يسائي لقهير قليي مقالة سي وحنا دسما هوتيل كاسي او كاكو من قيبا كالدوان اي هرددا او سيوين لو قلبي اي حفيسي اي بارك بلاران فريتان كيسي كاسو قيب قلي badiba bulshada degmada yube madax dhaqameed waayeel maayirka degmada dhalinyaro haween iyo taliya ciidanka aaga yube ugu horeena waxa faafayn ka bixiyay dhismaha hoteelka iyo inta uu ka kooban yahay injineer saciid axmed maxamed oo isagu hoteelkaasi dhisay iyo axmed xaji fiiraan oo kamid ah masuuliyiinta hoteelka iyo waliba bashiir cabdi ducaale sida la idin sheegay waxa dhisay oo maal geliyay hoteelkan faahiye xaji maxamuud ama loo yaqaano faahiye xaji ugaare sidaad magac ku aragtaan wuxuu ka kooban yahay 12 qol oo qalabaysan 4 musqulood barkad iyo deyr waana maanta waxaan ku jiraa xadhigjirkiisi sidaad aragtaan insha Allah billahi kariim waana horumar ka soo kornay degmada Yube waxaan leenahay laajir ka siiyo sababtoo ah way markuu hudheelkan dhiseeyay waxaan ku niri magaalinka oo ka dhiso maya wuxuu yiri magaaladeed baan ka dhisanayaa hudheelku waa dhamaaday iyo isaga iyo walaalihiisa la wadaaga insha Allah billahi kariim waxaan u mahadcelinayaa aasaasihi iyo mulkiilihi hudheelkan faahiye maxamuud cali ama faahiye ugaare oo ah nin qurbajooga ku nool wadanka ingiriiska oo ku dadaalay inuu ka dhiso degmada tan hudheelkan standardka ah waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in uu noqdo hudheelku tayadiisa iyo quality-giisa faahiye ugaare oo ku nool ariga ingiriiska aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa daanahay dadka deegaanka ka soo jeeda ganacsadaha ilaahna waxaan u weydiinaynaa jeebku ka soo saaray inuu u buuxiyo hanti buu gariyo qurux badan guri qurux badan buu noo dhisay reer yubahan iyo dadka socotada waxa laga rabaa inay hoteelkaas soo camiraan magaaladu sidii hore hadda maaha sidoo kalena waxa halkaasi hadalkaysa ay kala dambeeyay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi hoteelka xariga lagaga jareeyay kuwaasi oo isugu jiray qurbajoog madax dhaqameed waayeel haween dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo u hambalyeeyay mulkiilaha hoteelkaasi ugaare waxaynu maanta xariga ka jareynaa hoteelkan ugaare hoteel ee degmada Yube oo uu maal gashaday faahiye xaaji maxamuud ugaare allana waxaan uga baryayaa inuu alla u barakeeyo inaguna kuwii ka faa'iidaystaa aynu noqonno kana maanta wax weyn ayuu ku soo kordhinayaa hoteelkanina maanta ku soo kordhinayaa bilicda magaalada hoteelkan xadhigga laga jaray ku soo degmada Yube in laga faa'iidaysto ayaa xadhig shirkadeedu yahay iyo ummadda soomaaliyeedba ninkii ku soo beegmaba xafladan aynu isugu nimid maanta hudheel ugaare waxa weeye faahiye xaaji maxamuud oo qurbajooga waxaan leeyahay ilaahay ha u barakeeyo kelmadda hadhay waxa weeye dadkii iga horeeyay baa hadalka dhameeyay qurbajoogta kale waxaa lagu wargelinayaa inay ku daydaan ninkan la yiraahdo faahiye faahiye xaaji maxamuud arrin buu sameeyay ku dhirasho mudan oo aan anagu hore ugu dhiran weynay ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay u barakeeyo xoogana la u barakeeyo inta waxaan ku darayaa qolada qurbajoogta oo dhalinyarada anigu afka dhalinyarada ku hadlayo gobolka Sanaag waxaan leeyahay gobolkeenu waa gobol dihin u baahan maalgasho badan in lagu sameeyo haday noqoto xagga bilicda magaalada sida hoteelada goobaha waxbarashada caafimaadka waxaan rabaa inay dhalinyarada ku dhiiradaan oo gobolka maalgashadaan faahiye oo isaguna ku dhiiraday inuu ganacsigan sameeyo waynu uga mahadcelinaynaa waynu noo ducaynaa Allah u barakeeyo waxaan leeyahay ganacsatada kale iyaduna inay ku soo dhawaato oo dalka ay ka sameeyso maalgashi fara badan dadka deegaankana waxaan u sheegayaa inay soo dhaweeyaan waa soo dhaweynayaa hoteelkan casriga ah oo la sameeyay oo 5 star ka ah oo degmada ku soo kordhay oo horumar ku soo kordhay ilaahay ho barakeeyo walaal inay faahfaahiyo ugaare dhammaan degmadana wuxuu yahay faa'iido badan waxaan halka uga mahadnaqayaa mulkiilaha noo dhisay hudheelka kan quruxda badan ee bilicda magaalada si fiican aad iyo aad wax uga taraya faahiye ugaare waxaan leeyahay ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo hudheelka iyo
wiilkii ka soo shaqeystay oo intaas oo dhan soo qabtay mahad baan u celinayaa waana u ducaynayaa alla tacabka ha ku gargaaro alla ha la garab galo alla ha u hagaajo dadka kale inta kale waxaan ku boorineynaa inay sidaas oo kale ka soo qayb galaan halkan waxa iska leh dheelkan faahiye oo irgu dalkaygan ka dhisanaya waxaan leeyahay hanbal iyo faahiye waan soo dhaweynayaa waxa weeye magaalada way kobcday waa magaalo wanaagsan kordhiyay بسم الله الرحمن الرحيم وسود وينينا وحقبت كونوس كردية فهي قوارة أو أهني قرب تشوق الدقمة ده وده شيء آدي آدنا دلني راح ما هو فرع سنة هاي عيد والوحصو قبل السنة وسود وينينا وحقبت نو وضع جب جبدينا وح هلك سيكا الله يماير كدقمة ده يوبى بقري براين محمد حسن يتلي عيدا كقرن كي أجا يوبى قبل كسناجا كواسو جستو ده سود ويني مالك شدها هوتيل كاسي مالك لي ياشا يمسؤولين تا تعب كفرها بدن لجليه هدير كرمان تاينو حركة كجوين إنه لقدر يصير دقمة يوبى وان دي رجلين إن عد كستا أو كقيف كشيء عد كستا أو كقيف قادتي عد كستا أو فكر كدر ستي يا عد كستا أو سود ويسيبة هدير كاسيد دقمة يوبى نوح ما أنت أو قبان دانو وحلا قرن دانو بريدو هدير على هذا أدي أدبر نسود ويننا إنت هالسود نبى وحه وبه أنت إن لا تبعنا بتجليه ده سيلو حقينه وعندين شيء يا دقمة يوبى إن ما أنت هودا لكن لقى فرع فإذا هو ينبو لي هاي رير يوبى يوتات كاك دقينا يا كلامه كان هالك يسوق يمي فريتان كحفلة هودا لك عقارة هوتيل أولي هاي فاهية عقارة يو ولا عليه با ومقالة يوسف فإذا يجي وقفر هودا لكن هذا ركتان آدي آدمان وقام حد علينا إننا كان وحنا قوة شبة إن له فائدة يو سيسق ونا فائدة وقول ترجع له وجهه له ده تكون قوة فائدة يستان بالله بهاي هاي قرب ككلا إن خرومر ككك هو تهاي قرب شوك سو حنولا نهاي مقالة دي إن يدل كينا العكس إن كوا أمينا إنت عم هود الله رجع سكر دي سان أو ملك لك دي سان يوحي كلا خرومرة ku aamina magaaladeena isaga waxa u sharafa hudheelku ugu horeeyay ee magaalada degmada Yube laga furo ayuu macnaha kow ka yahay abaal gudkeeduna leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Saab TV degmada Yube gobolka Sanaag hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا تايو واتيلسوم